السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان داوذي عشان شرفت له ايكو حيران جنال كينا سو دواذو والعليال كسو دواذا مالين عصوب اي موقال عصوب او آدو حيسا بادن بلسا انتا انكو بلا من موقال كينا مركو هوري اينو كو بلاو نسيدي عادد انو اهيد سلغ النبي صلى الله عليه وسلم اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ولا ليال موقال كان لاك إنو سارة وحانا ولا مانتا قسوين عجيب كواسو لغا أركي فضلغا صليغا نبيغا صلى الله عليه وسلم وين أغنى هاي فائدة لغه لو إن نبي صلى الله عليه وسلم لغو صليو إي أجر كيدبا لكن ما انتوحان إذن لو داغي دونا قصة لغا أركي فضلغ سلغ نبي صلى الله عليه وسلم وليب مرك لو أقرنا يصيغة الإبراهيمية أو أحقاب كان اللهم صلي على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد قاب كان أولا دوه صيغة الإبراهيمية مرك الله أخريو قصة عجيبة أولا أركي أيان ذي وذا قصة ذان وحاي كل أعذي هويو هويو ذان وحاي إهاد هويو وعنقي ذك حنون سيحي xanuunkan waxaa lagu arkay markii uu dhashay bilooyin kadib ilaa ugu dambeyn cunugii uu soo gaaray 3 sano iyo 4 sano hooyadan cunugeeda dhaqtar walbo iyo meel walbo ay la tagi karto waa ay la tagtay oo waa u dadaashay inkastoo meelaha qaar ay lacag u weysay haddana danta iyo duruufta ayaa waxay ku kaliftay in familkeeda iyo talkeeda iyo qaraabadeeda iyo cid kastoo ka gacan siin karto arintan hooyadan wiilkeedii isbitaal walbo iyo meel kasto waa ay geysay waxay u sheegeen in daawooyinkan la siiyo waxay sheegeen in ay u rajaynayaan wiilkeed inuu caafimaad doono laakiin isbitaal walbo iyo meel walbo ay tagto hooyadan cunugeedii moosan u fiicnaanin isbitaal walbo moos u fiicnaan ugu dambeyn waxaa lagu la qalqaaliyay oo lagu la taliyay in ay magaalada ka baxdo oo isbitaalada dibadda ah ay soo tijaabiso hooyadan dhaqaale ay aruursatay waxa ay go'aansatay in ay cunugeeda naf iyo maalba u hurto hadii uu caafimaad u helayo waa ay waday waxayna geysay wadanka dibadiisa dhakhaatiirta ugu waaweyneed ayay la kulantay daawooyin ayaa loo sameeyay muddo soconaya sanado ah laakiin wiilkan wax isbeddel ah ma uusan la kulmin ugu dambeyn dhakhaatiirtu waxay u sheegeen wiilkan xaaladiisa inay isbeddelaynin يعني كود إن أي أملاين هاي الحالة دان إنه كفينا دونا لكن هذا وحي أشيغين ما دام عنو قوسي وين هذي إن حالة دان وحبقان لغا قبن كرين وهو إذا عنو قيد إقول إسكاقه يسطو وعنو قان حانون كان ولي يسلن أولان دون هويا ذان حد يا وحي أبلابتي مرغو محايا لأول خاطرتا ويقصي تقريرين هايين ومد بمد يعني أول ميرا جديين لكن مركي اللي يري وح لغما قبان كارو عنوغا هذي قريغا أمباتكو هاي سانيسا داوين كالماتي آياتيينيسا عنوغاقا حالة ديس وحبا لغما قبان كارو هويا ذان مرغ فربادان آيات دارينتي وحي قوانساتي عنوغ إني قرآن سارتو وذادا إي سويرتي عنوغ إي قرآن آيا لو ساري familki iyo qaraabadeen waxay u sheegeen inay iska sabarto maadaama adduunyada imtixaan u yahay waxaa niyada loogu dhisay in dad ay jiraan awlaad la'aan ah in dad ay jiraan awlaad oo la siiyo kadibna uu ka qaatay in ay tahay tan imtixaanaadka adduunka oo iska sabarto hooyadan waa iska sabartay waana qasab qof walba qadarta Alle inuu ku sabro niyada ay iska degsatay maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabar saaxiibteed waxa ay ka maqashay in gabadhaas saaxiibteed ah gabar kale ay saaxiibo ahaayeen ay muddo badan oo aad iyo aad u fara badan ay raadin jirtay awlaad muddo 5 sano ah iyadoo aan waxba dhalin dhakhaatiir walba iyo meel walba ayay tagtay waxaa loo sheegay in ay waligeed wax dhalinin iyadoo iska qoysatay oo guriga iskaga soo laabatay ayay meel maalin maalmaha ka mid ah waxay aragtay dad ka sheekeynayo
faa'iidada iyo fadliga ay leedahay saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam. Run ahaanti qof walba oo muslim ah waa u ogyahay midaas, laakiin dadku waxay u baahan yihiin baraarujin iyo wax sheegid. Gabadhaan waxay YouTube ka aragtay saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam iyo mucjisooyinka laga arkay iyo qisaska laga arkay, dadku caafimaaday, dad xoolo ku helay, dad awlaad ku helay. Waa ay bilowday inay u akhriso siiratul ibraahimi oo ah qaabkan: allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta ala ibraahima wa ala ali ibraahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ibraahima wa ala ali ibraahim fil caalamiina innaka xamiidun majid. Waxay akhrin jirtay kun jeer maalintii saliga nabiga siiqatul ibraahimiya. Subxaanallah, saddex bilood markii ay laazintay, alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku irsaaqay ubad, weliba waxay dhashay wiil iyo gabar mataan ah. Dhakhaatiirtu idilna waxay u sheegeen in ay waxba dhalaynin oo ayba quus ay ka soo siiyeen. Marka gabadhaan waxay u sheegtay qisadaas ku dhacday gabadha saaxiibteed ah, waxay tiri: adigana waxaan kugula talin lahaa in aad bilowdo saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam, u niyeyso inuu alla subxaanahu watacaala wiilkaaga kuugu caafinaayo. Waxaad u niyeysataa in alla subxaanahu watacaala gacantiisa ay wax walba ku jiraan, in alla subxaanahu watacaala gacantiisa ay caafimaad ku jirto, in alla subxaanahu watacaala cudur walba uu soo dejiyey daawadiisana uu soo dejiyey. Qur-aanka Ilaahay iyo saliga nabigana sallallahu calayhi wasallam daawo inay yihiin. Biniyah u akhri, u niyeyso. Gabadhaan aad ayay u farxday. Waa hooyo cunugeeda ka xanuunsan yahay. Hooyo walbo waa ay jeceshahay cunugeeda inuu caafimaad taam u helo. Haddii la dhaho xataa naftaada u hur cunugaada, waa kuu badbaadayaa. Hooyooyinku waa ay hurayaan. Ilaahay jannaha ka abaalmariyo hooyooyinkeen iyo dhammaan muslimiinta hooyooyinkood. Hooyadan aad ayay u farxday. Waxa ay bilowday in ay akhriso saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam, gaar ahaan siiqatul ibraahimiya. Maalintii waxay akhrin jirtay 3,000 oo mar. Waxay waday oo akhrinaysay muddo 6 bilood ah. 6 bilood markii ay akhrinaysay saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam, waxaa lagu arkay cunugeeda xaaladiisu isbedeshay. Isbedel weyn oo cunugeeda ay ka aragtay. Waa ay farxday, waa ay waday, waxa ay geysay dhakhtar. Dhakhtarka markii ay geysay cunugeeda, waxaa la saaray kombyuutar, waxaana loo sheegay ciladii haysatay cunugeeda inuu aad uga fiicnaaday. Dhakhaatiirta waa ay la yaabeen, waxay dhaheen maxaad siisay, maxaad ku samaysay. Laakiin waa iskaga soo tagtay. Waxay u sheegtay inay wax daawo asiinin, laakiin alla subxaanahu watacaala ugu caafiyay. Hooyadaas sidaas ayuu cunugeeda ugu caafimaaday, uu alla subxaanahu watacaala caafimaad taamu siiyey. Cudurka iyo caafimaadka iyo xoolaha iyo awlaada iyo dhammaan arrimaha iyo umuuraha murug farxad kulli alla subxaanahu watacaala awoodiisay ku dhacaan. Wax walbani alla subxaanahu watacaala agtiisa waxba kama aham. Qofka adduunyada ama dunida ugu baqiilsan waa qofka naftiisa ka baqiilay duco. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yiri: ibarya duca wax iweydiista aan idinka ajiibe. Alla ayaa kuu ballanqaaday, ballanqaadka allana subxaanahu watacaala marnaba been ma noqdo. Haddaba qofkii alla subxaanahu watacaala ballanqaadkiisii ka faa'iideysan waayey ee naftiisa ka bakhiilay inuu duceysto, yacni waa qofka ugu bakhiilsan. Qof kale waxa u qaban in qof kale wax u sameeyo adiga naftaada. Duceyso naftaada, alla bari naftaada, alla xus aakhira iyo adduunyo u shaqeyso. Meeshii aad ka bugan tahay, meeshii aad ka dhibaataysan tahay, haddii murug ku hayso, haddii xoolo la'aan ku hayso, haddii deymo lagugu leeyahay, haddii risqiga cariiri kugu yahay, haddii guurka kaa soo daahay, haddii owlaada kaa soo daahday, haddii aad xanuunsan tahay, haddii waalidka xanuunsan yihiin, haddii ay owlaadaada xanuunsan yihiin, dhammaan daawadeeda alla subxaanahu watacaala wuu soo dejiyey. Saliga nabiga sallallahu calayhi wasallam hadhay yalsanina hana fudaysanina kuna dadaal inshaallah. Wa mahadantii walaalaha quruxda badan muuqaalkaana meel dheer inoo gaarsiiya si ay walaal unoga faa'iideystaan. Hana iloobina, laakiin ha noo saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.